waa munaasabada qalin jabinta dufcadii labaad ee xiftiga quraanka kariimka ka dhameysata qaybta dumarka ee muassasada ansaaru dacwa ee magaalada argeysa ku dhawaa 8 gabdhood ayaa soo dhameysay xiftiga quraanka kariimka isla markaana munaasabadan lagu siinay shahaadada xiftiga quraanka kariimka sidoo kale munaasabadan ayaa lagu maamusay ardayda kaalmo hore ka soo galay imtixaanaadkii sanad dugsiyeedkii dhamaaday ee 2022ka to 2022ka sidoo kale munaasabadan ayaa afritaanka sanad dugsiyeedkan cusub haddaba munaasabad aad u qiimo badan ayaa saaka lagu qabtay masjidka muassasada ansaaru dacwa waxaana munaasabadan lagu soo casuumay maamulka guud ee muassasada ansaaru dacwa aqooyahan culimaawdiin iyo mas'uuliyiin ka socda jamciyadda samafalka ee birri iyo ardayda iyo waalidiinta qiimaha badan ee ubadkoodu ay wax ka bartaan muassasadani walamma tawajjahat ilqaa madyan qala asa rabbi qala asa فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين بارك الله فيكم شغلي إن كوبايدة إن قبلنا وقرآن كي الشريعة قرآن كي الشريعة قرآن كي برشدي سيو فضلي سيو لما سوى كوبي كارو quraanka ilaahay subhanahu wa ta'ala waa cibaado weyn cibaadadka ugu waaweyn ilaahay ku caabudno ayuu kamid yahay quraanku waxa weeye afdalu dhikr dhikriga ugu fadliga badan waxa xariga ilaahay subhanahu wa ta'ala wakii hadiski nabi sallallahu alayhi wasallam aha quraanku waxa weeye waa hablullahi al-matin darfna xaq ilaahay u jira darfna xaqeen ay soo jira marka cidii macnaha dayacda oo ka tagta xaq ilaahay ka tagay macnaheedu aan ilaahay jalla wa ala wuxuu leeyahay innal ladina yatluuna kitaba allah wa aqamu as-salata وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور مكاسو إلهي وحقو صدر ليوفيهم أعمالهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور كو كتابك إلهي أخري أيا صلاة دنوغ أيا وحي إلهي يسيين وحكب بحين أيا سر إعابة وحي رجيني انتجار عن خسارين مكاسو إلهي وحي ليوفيهم وجورهم ولوس يكرني سببتا يسميين درتيد أيا وحاوي أجردد ولوء فيني وانا لو كرنيا إلهي سبحانه وتعالى وكرنيا مركا فضل جاوين آيين القرآن كأدين وحن كنا الله وإساقة قفك حافظك يقفك قارقة القرآن كتأخر سنة يلا بضو أجر بدن بإليه وكي أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم نوت المنطي قفك حافظك وحو لمدي هاي ملائكة كلام البررة ماهر كأيو لمدي ملائكة معيضة هانية حافظك القرآن كسيد في عين حفتي ماهر كأي kan kale isagu ku tacaya ee xogaa dhibaatooyinka kasoo gaaris quraanka akhriyay wuxuu la mid yahay laba ajir buu leeyahay isagu hadda ki tacayay ee quraanka laga yaabo inuu meel ka qaldayay juhdiga ku bixinay laba ajir buu leeyahay macnaa wax sidaas oo ajir inta laga helayo ma jiro marka umumka la eegona waa ki xadiiska nabi sallallahu alayhi wasallam aha qofka akhriyay xarfan min kitabillah xarf kitabka ilaahay kamida akhriyaa
toban xasan uu leeyahay markaasuu nabi saa salam wuxuu leeyahay laa aquulu alif laamim xaraf bal alif kuna waa xaraf laam kuna waa xaraf miim kuna waa xaraf intaasoo la isku daray saddexda alif laamim ee halka mar lagu dhawaaqay ayaa waxaa lagu helay saddex jar marka qur-aanku ajirka intaa leg baa laga helayaa wakadalika qur-aanka ilaahay wuxuu nabi maxamed sal alla slam noo sheegay in la odhan doono qofku markuu aakhiro tago niyow akhri qof iyo qur-aanka akhri si aad adduunyada u akhrin jirtay sidii aad u akhrin jirtay u akhri ratil oo tartiili qur-aanka manziladaada ugu dambaysa waa aakhira aayatin taqra'uha derejadi waxa weeye waa aayaddii ugu dambeysay aad gaadhay marka derejaadka jarada lagu geliyo qur-aanka ayaa noo haya hadbase inuu la tacaamulo ayuun baynu ilaahay agtiisa wax kaga helaynaa bal ayaga dammaanta dadku qur-aanka say uga hijroodeen dadku qur-aanka maanta way ka hijroodeen waxay ka hijroodeen qiraa'adiisii waxay ka hijroodeen cibaadadiisii waxay ka hijroodeen ku camal falaan ay jaanib way ka hijroodeen in yar mooyaane oo ilaahay naxariistay mooyaane waa kii ilaahay jalla wacala noo sheegay inuu yuqaalo rasuul yaa rabbi ina qowmi itakhaduu hada alqur'aana mahjuura rasuulkii ilaahay baa ilaahay u cawday markaasuu yidhi ilaahayow dadku qur-aankii way ka hijroodeen marka hijraanka qur-aanka maanta wuu badan yahay sidaa daraaddeed qofka maanta qur-aanka dabada haya ee baranaya ee ku dhaqmaya ee ku camal falaya ajar weyn buu leeyahay oo kii caadiga ahaa ka badan limaada sababta iyo duruufta jirtee maanta hijraanka qur-aan laga hijroodey ayaa keenaya marka in jihaadka lagu jiro oo la adkaystaa waa muhiim adduunyadu waa waxaas ka tegaya oo qariiba runtii oo soconaya oo ma bereen tegaynaa ma maantu tegayaa qofka saacadahan kadib ilaa saacaddan buu ku leeyahay uu nool yahay ma garanayo goor uu tegi doono qofka inaga mid ihi ma maantuu tegi doonaa saacadda waxay ka dambeeya ma beruu gaari doonaa miyuu kasii dambayn doonaa safar buu ku jiraa sidaa daraaddeed ma aha ina lilaahi cibaadan fudana dalliqu dunya wakhaafuu fiiha fitana wajacaluu acmaalahum saalixat fiiha lujatan marka saasuu kale inaan noqonno runtii aynu ka taxadarno adduunyada oo khayrka qabsano qur-aanka ilaahay qabsano kitaabka ilaahay qabsano aynu ku camal fallo si markaynu ilaahay u tagno lena ilaah akhriya qur-aanka waxa weeye mansiladiinu waa halkaad ka gaadhaane aynu saa ugu dadaalo inagoo qur-aanka ilaahay wadna oo ku dadaalayna ay naftu inaga baxdo dardaarankaynu waa ka nafaheenu dhan qur-aanka ilaahay inaan xaqiisa marino oo qof walba awooddiisa uu xaqiisa mariyo intuu ka awoodo inta aan wadno qur-aanka fadli iyo ajar badan baynu helaynaa oo xadhigii ilaahay baynu haysanaa shaydaanku ma ogola shaydaanku in aan kitaabka ilaahay akhrino ku camal falno ku dhaqamo dagaalkiisu waxa weeye inuu kitaabka ilaahay naga leexiyo marka asxaabtiisu way farbadan yihiin balaag dadka maanta jooga intay qur-aanka ilaahay ka shaqaynaysoo baranaysoo ku camal falayso u diyaara oo yaryihiin naadir soo maa marka magaalada hargeysa qura la eego caalamkan iska badaaba sidaa daraaddeed shaydaanku arrintaa uu ka xanaaqsan yahay mana ogolo raallina ka noqon maayo ila wuxuu yidhi laa aatiyanahum min bayni aydiihim wamin khalfihim wacan aymaanihim wacan shamaa'ilihim walaa tajidu akhtarahum shaakiriin dhinac walba waan kaga imanaya waxyaabahu ka dagaalamayo waa inuu qur-aanka ilahay kaa weeciyo kitaabka ilaahay adduunyada markuu abuuray sida mashiinka loo soo raacsiiyo moobeelka inaa arano mashiin baa la socda soo maaha waxa la socda mashiinka yaree shinada yaryar mid ka mid sida moobeelka wax lamid warqad yar baa la socota tusahaasaa la akhriya hagahaasaa la akhriya adduunyada wixii laga akhriyay waa qur-aanka qur-aanka ayaa inoo tusaya adduunyada inaysaan ugu dhaqmi lahayn shaydaanku markaa dagaalka koowaad ee u wadaa waa inuu kitaabka ilaahay inaga leexiyo runtii marka in la helo dee tayaar xoog badanoo kitaabka ilaahay ku dagaalamo oo barto oo dadka baraa waxa weeye waa waxyaabaha maanta ugu fadliga badan ilaahay subxanahu wataala inaga aqbalo shaydaankaana marka waa inaan isku sii dayno maaha wax ugu horreeya oo naga mashquulinaya nagu adkaynaya nagu tashadudinaya waxa weye wax adag inooga dhigay waa kitaabka ilaahay inaan arrinta ogannaa waa aad iyo aad bay muhiim u tahay xafladdu waa inoo furanta anu kelmadda furitaanku baan lahaa laakiin culimmadu baa inaala joogto oo aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa mar labaad waxaan u mahadnaqayaa ardayda iyagu qur-aanka maanta dhammaystiray oo dhameeyey maanta qur-aankii laakiin waxaan u dardaarmayaa in dee ay bilow yihiin qur-aanka ilaahay inay sii wadaan xifdigii sii dhammaystiraan ay kusii dadaalaan hadduu qofku qur-aanka xifdiyo oo ka tago dembi iyo waciid weyn baa kusoo arooray magaraansa marka waxa weeye waxaa laya dunuubta waaweyn buu ku jiraa qur-aanka inta la barto in laga tago oo xadiiskii nebigu waa kii ahaa ee kale qur-aanku xujo ayuu kugu yahay maalinta qiyaame ama adigu kugu yahay ilaahayna wax walbuu ku aqbalayaayo cidna maalinta isma hortaagi karto sidaa daraaddeed marka waxa weeye inaan arriga ka taxadarno oo qofku halkuu ajir ka dooniy inuu dembi dee korsado maaha uu iskaga tago qur-aanka waa dhammaystay ama meel bad ka gaadhi iska da hadaba ugu horeyn baa munaasibaddan waxaa furay hinde maxamed saleebaan iyo foosiye aadam ducaale oo ku hadlayay afka maamulka qaybta dumarka ee muwaasasada ansaaru dacwa waxaanay ka warbixiyeen ujeedka munaasibaddan saaka loo qabtay
iyo dufcadan labaad ee soo dhameysatay xiftiga quraanka kariimka waxay sidoo kale ka warbixiyeen maraaxishi kala duwanaa oo soo maray qaybta dumarka ee muassasada Ansaru Da'wa kuwaas oo hooyooyinka la baro quraanka kariimka iyo waliba luqadda carabiga waxaana mas-uuliyiintani hadalladooda ka mid ahaa haddii aan ka warramo arday macallimiinta habeenaya maalin macallimiintaas heeganka u taagan waxa weeyaan waxaan u leenahay wada shaqayn fiican hadaan ahay maamulka aad bay noola shaqeeyeen macallimiintaasi si wanaagsan ayaanu u wada shaqeynaa oo aanu yacnaha markaas isla jaan qaadnaa anagoo doonayna inaan goosano midhaha aanu beeranay isfahan iyo ismaqal iyo kala dambeyn ayaanu leenahay haddii aan markaas anigu aan isa sheego magacaygu waa Hinde Maxamed Suleymaan waxaan matalaa maamul hoosaadka qismu nisa ayaan matalaa iyo waliba xubin macallinimo oo ah qaybta shareecada aan wax ka dhigo marka fasalada ardaydu aan wax u dhignaa aanu hayna gacanta ku haynaa oo qismu nisa ay waa shan fasal weeyaan hal fasal wuxuu noo dhigtaa subaxa laba fasal duhurka saddex fasalna waxay noo dhigtaan casarka shanta fasal waxa noo dhiga oo waxaa wax u dhiga waxa weeyaan saddex macallin ayaa u dhiga yacnaa halkii macallin laba galaas bay haysaa hal macallin uunba hal galaas haysaa labada macallin ee kalmadda loo waxay haysaa laba galaas marka waxa weeyaan meel aad iyo aad u qiimo badan bay noo maraysaa galaasyadu oo ay marayaan oo aad iyo aad bay u sareeyaan shareecadiiba waxay dhigtaan ardaydaasi qur-aanka kariimka ayay dhigtaan shareecada islaamka ayay dhigtaan ilaahay mahadiisa weeyaan yacnaa nimcada ilaahay na siiyey inaanu yacnaa ku shukri noqno oo aanu sii siyaadino waxbarashadaas ayaa alle mahadiisa waxaan intaa u dhaafayaa oo aan ka gudbayaa soo dhammaynayaa soo gabagabaynayaa oo aan uga tegayaa maamulada dugsiyada al ansaaru dacwa macallin foosiya aadan cawad oo run ahaantii faase ducaale oo run ahaantii aan isleeyahay haddana iyadu jiri lahayn macnaha maba ay jiri lahayn madarasadan iyo nimadan iyo nimcadan aan ku dhex jirnaa ma ay jiri lahayn ilaahay cimrigeeda ha dheereeyo ilaahay ha barakeeyo muasasadani aasaaskeedii ugu horreeyay wuxuu ahaa 2012 ayaa la aasaasay fasalkii ugu horreeyey ardaydii lagu aasaasayna ilaa yoomina haada qaar ba sii jooga cilmigeena waxaan u malaynayaa in anfac fiican ilaahay intaa ku siiyey fasal buu ahaa fasalkaasi 2012 bishii afraad 20-keedii baa la aasaasay haddana iminka sida ay macallimadu noo sheegtay shan fasal ayay marayaan shanta fasalba dee waa fasal oo daalib cilmiya oo cilmiga aasaasiga iyo qur-aankiiba dhigta fasal waxa qaybta waxa weeyaan qaybta dumarka waxay masadu ka kooban tahay markaa ilaa lix qaybood baahidii markay badatay waxaanu aragnay in mujtamaca xaafadu uu u baahan yahay in la ballaariyo cilmigii waxaa halkaa ka bilowday ardaydii yaryarayd oo iyaguna iminka arday aada u badana oo maxay ahaytay dhiganaya qaybta hijaa'iga iyo qaybta qur-aanka waxaa kasii farcamay qaybtii macadka diiniga ah oo shareecadii islaamka dhiganaya islamarkaana la dhiganaya haddana maadigii intii ay ka gaadhaan iyagana ka dhiganaya oo kolley ay arday ka mid ihi ilaa ay hadda foonfooradii ka baxeen inkasta oo fasalkii foonfoorka ardaydii foonfoorada ama dugsiga sare dhiganaysa hawshoodii u badatay oo ardaydii maaragtay cilmigii faraha badnaa uu maaragtay aada ugu adkaaday oo ugu dhibatay oo sida awgeed qofku muxuunbuu ku takhasusi karaa markaa waqtigeena ku yaraaday aanu markaa u aragnay inaanan iska luminin maaragtay ardayda cilmiga shareecada ahaa si aan uga lumin aanu kaa lagu sugo ardayda isla markaana ardayga laga dhigo mid maadi yaqaana oo maadiga laftirkiisii aan looga sheekaynin hadday ugu yartahayna uu irka baxo hawshaasina waa socotaa waa qaybta qaybta iyaduna ku abaan u malaynaya qaybta afraad iyo qaybta maadiga ah oo maalmaha qaar kale la dhigto asbuucii intaa waxaa dheer qayb iyadana waxaa la furay ah qaybtii barbaarinta kj hadba se loo yaqaano oo iyaduna masalaha ka furan oo iyaduna shaqaysa waxa kale oo ilaahay rabbi subxaanahu wa tacaala min fadlihi uu nogu maxay tahay hirgeliyey
inaanu ku bilowno jaamacaddii oo iyaduna shaqaynaysa oo iyaduna hawl gasha oo iyaduna xaafadda way ka furayd halkan hadda star agteeda loo raray markaa ilaa lix qaybood oo waaweyn oo aan is-aqoonin ayay mu'asasadu ka kooban tahay ardayda dhigataa 700 iyo wax kama yara shaqaalaha ka qayb galaa maca ardayda marka la isku daro waa dad 800 kudhowaan ka yaray waxaasoo dhan ilaahay fadligiisa weeye wax kale ma aha cilmiguna haddii ilaahay dartii loo barto oo loogu talagalo in hadaf iyo laga keeno iyo ujeeddo uu leeyahay uu iska fidaa mu'asasadu ru'yay leedahay risaalay ka jawaabtaa ahdaaf bay leedahay intaba waxay ku talagashay inay ka midha dhaliso hadafka ugu weyn ee looga dan leeyahay waxa weeyaan mu'asasadu inay soo saarto kaadir aan u beryo tegin cilmi kale aan marti ka ahayn cilmi aan marti ka ahayn hadduu yahay qur-aankii kariimka ahaa iyo culumtiisii shareecadii maadigii ilaa iyo heer jaamacadeed inay mu'asasadu ka jawaabto oo hadafkaas ay kaga jawaabto kana midha dhaliso ayay ujeeddada mu'asasadu u abuuran tahay ama u aasaasan tahay ay tahay marka ilaahay rabbi subxaanahu watacaala dadka hawsha wada iyo dadka wadaba ee dhiganayaba waxaan ilaahay uga baryaynaa inuu hadafkaas isagaa inoo xaqiijiyo intaasi waxa weeyaan waxbarasho maxay tahay warbixintii mu'asasadu ay lahayd waxaa intaa aan ardayda odhan lahaa marka iyo macalimiinta hal kelmad macalimiintu aada iyo aada u mahadsan yihiin ilaahayna wuu ka abaalmarinayaa waayo ardayda halkaa fadhida quruxda badan sababtooda ayay halkaa ku fadhiyaan haddii aanay macalimiintaasi jiri lahayn oo soo saari lahayn oo wadi lahayn dadkaasi qur-aan ma dhammeeyeen iminka hadda halkan waxaa fadhiya ugu yaraan 8 baan arday baan u malaynayaa la ii soo gudbiyey tirada oo qur-aankii dhammeeyey ku guulaysta inay qur-aankii mu'asasa ka dhammeeyaan waa ilaahay faldigii waxaa jira arday kale oo dhammaysay oo qaybta macadka u gudubtay oo ka horreysay ardaydan oo sanadkii hore gudbay waxaa jira arday kale oo dhammaysay laakiin hadda aan iminka maxay tahay ka soo xaadina halkan marka haddii la isu geeyo waxaa la odhan karaa 12 arday oo maxay tahay howlo kale ku wada xidhiidha oo aan arday yaryar oo u fadhida qur-aankii aan ahayn ayaa ka dhammeeyey madarasada qaybta dumarka ka dhammeeyey waana ilaahay fadligiisa halkaas waxa aynu caddaynaynaa markaa khayrukum man tacallama qur-aana wacallamahu qaar ka mid a ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday qaybta haweenka ee muwaasasada ansaaru dacwa ayaa intii munaasibaddu socotay waxay soo bandhigeen bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo culumtii kala duwanaa ay ku soo barteen dugsigoogani markaad xidhan tahay xijaabka waxaad tahay xuuralcaynta dunida looga dhigay xariirtee ku xaragood noloshaada xijaabka noo arkaya maxaad darxad igu xambaaray adoo xubnihiyo jirkaaga xariirku asturi karaya maxaa xaadiyo tintaada xishoodli ku baneeya walaal xidho oo xijaabka ku dayir xubnahaaga qaawan walaal asturkiyo xishoodka ku xayndaab noloshaada xariir weeyaan xijaabkuye xurmooy ku xafido naftaada xariir anigoo helaya maxaa xarani huwinaya iskiyo adigoo xadiiska uraan ku xafidi karaya maxaa heesiyo xumaanta xiskaaga ka buuxinaya wixii ka xariman naftaada markaad xakamayn karayso waxaad tahay ruux caqsiya qudhiisa xalaalu miira xijaabkaanoo arkaya maxaa xarani huwinaya adoo xubnihiyo jirkaaga xariir ku asturi karaya
Ku xafidi karaya maxaa heesiyo xumaanta xiskaaga ka buuxinaya wixii ka xariman naftaada markaad xakamayn karayso waxaa tahay ruux aqsiya qudhiisa xalaal u miira walaal xidho oo xijaabka ku dayr xubnahaaga qawan walaal asturkiyo xishoodka ku xayn daab noolashaada xariir weeyaan xijaabku yeer xurmooy ku xafido naftaada wanuura suduurina allaahuma aamiin wa sala allaahuma calaa nabiyina muxamed aladii jaanaa calaa maxaajati lbaydaa layluhaa ka nahaaruhaa laa yasiiqu canha ilaa haaluk wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ama bacd أيها الحفل الكريم أما العلماء والمديرون والمعلمون والطلاب والضيوف المشرف والوالدون أنا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بعد هذه التحية أما العلماء فكف المدح قول الله تعالى إنما يخشى الله من عباده العلماء وأما المديرون والمعلمون فكف المدح قول النبي صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه وأما الوالدون فكف في المدح قول الله تعالى وبالوالدين إحسانا وقول النبي صلى الله عليه وسلم رضى الرب في رد الوالدين وسخط الرب في سخط الوالدين وأما الضلاب فكف في المدح قول النبي صلى الله عليه وسلم من سلك طريقا يلتمس فيه علما سأل الله له طريقا إلى الجنة ويا من مركزنا هذا نقول لكم طبتم وذاب منشاكم وتبوأتم في الجنة منزلا إن شاء الله اللهم اجعل الحوض موردا لهم والرسول شافعا لهم واجعل خلك خلدا لهم والوالدون مخلدون لهم وسندس لباسهم والنور سكنا لهم كم أركان الإسلام؟ أركان الإسلام الخمسة وما هي؟ الشهادة لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وآت الزكاة وصوم رمضان وحج البيت إن استطاع إليه السبيل ما الصلوات الخمسة؟ وما هي؟ ما الصلوات الخمسة؟ هي الصبح والظهر والعصر والمغرب والعشاء كم فروض الوضوء؟ فروض الوضوء الستة وما هي؟ النية النية غسل الوجه غسل اليدين إلى مرفقين مسح بعد الرأس غسل الرجلين مع الكعبين الترتيب متى وقت الصبح؟ من طلوع الفجر إلى طلوع الشمس والصلاة والسلام على لا نبي بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ما اسمك؟ اسمي وردة سعيد جبريل وأنت؟ اسمي خضر عبد الرحمن موسى ما اسم مدرستي؟ أنصار الدعوة أجب عن الأسئلة الآتية نعم متى بني المسجد النبي صلى الله عليه وسلم؟ بني مسجد النبي صلى الله عليه وسلم في سنة أولى من الهجرة من ساد أذان الثاني؟ ساد عثمان بن عفان رضي الله عنه كيف كان أذان الجمعة؟ كان أذان الجمعة من عهد النبي صلى الله عليه وسلم إلى خلافة أبي بكر عثمان وعمر من قسواتها التي حدثت في سنة الثانية؟ قسواتها كثيرة منها غسوة البوان وغسوة الوذان وغسوة البدر الكبرى من بني قينقاع؟ قينقاع قوم اليهود من المدينة متى فرض صوم رمضان؟ فرض صوم رمضان في سنة الثانية من الهجرة كم قتل بدر من المشركين؟ قتل بدر من المشركين 70 رجلا كم عدد الأولاد النبي صلى الله عليه وسلم؟ أولاد النبي صلى الله عليه وسلم 7 أولاد 3 إبناء و4 بنات وحن مهنقيا
maamulayaasheeda dhammaan reer Maxamuud Axmed maasha allah ilaahay baa sharafa siiyo iyagaana bari diinta islaamka intaa waqtiga nagu soo tabcay ayaanu mahadnaqayaa waxaan sii mahadnaqayaa gaar ahaan maamulatayada Fuusiye Aadan Ducaale oo nagu tabcaysay intaasi maal iyo muruq iyo nala garab taagnayn juhligaba oo aan wax aduuna naga qaadaynin diinta islaamka intaana soo baraysay maasha allah waqtigii ardaydii lagu furay goobtan ayaan ahay muddada intaa leegna wax kusoo baranaysay ilaahay baa mahad ku leh waxaan leeyahay ilaahay baa mahad leh mar labaad iyo mar saddexaadba mahad waxa iska leh maamulaha iyaga iyo martidayada iyo dad ummadda ilaahay halkan isugu timid maasha allah ilaahay baa mahad iska leh allah isu ka yakin goobtan sharafta badan ee barakeysan waxaan leeyahay waan mahadsantihiin waan mahadsantihiin ardaydana macalimiinteedana waxaan leeyahay ilaahay sharaf ha idin siiyo waqtiga iyo juhliga faraha badan noo soo horteen uxyiikum taxiyatan dayibatan mubaarakatan min cindi illaahi taxiyatan ahli ljanna wahiya assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu أحيي جميع المحاضرين في هذه الحلفة من المديرات والمعلمين وجميع طلاب السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته كيف حالك؟ بخير والحمد لله صحة والعافية أنا كذلك والحمد لله ما اسمك؟ اسمي نعيمة وأنت؟ اسمي فتحة هل أنت طالبة؟ نعم أنا طالبة ما اسم مدرسك؟ أنصار الدعوة ماذا تدرس؟ تدرس القرآن والفقه والسيرة والعقيدة واللغة العربية. ما دام أنت مسلمة ما هو إسلام؟ الإسلام هو الاستسلام لله بالتوحيد والانقياد له بالدعوة والبراءة من الشرك وأهله. ما هو مراتب الإسلام؟ ثلاثة وهي الإسلام والإيمان والإحسان. ما هو الإيمان؟ أن تؤمن بالله والملائكة وكتبه ورسله واليوم الآخر بالقدر خيره وشره. ما هو الإحسان؟ الإحسان أن تعبد الله أنك تراه فإن لم تكن تراه فإنهم يراك. من ربك؟ ربي الله الذي رباني ورب جميع العالمين بنعمه وهو سواء وهو سواء وهو معبود ليس لي سواء. ما نبيك؟ بآياتي ومخلوقاتي. هو محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم هاشم قريش من العرب عربي من ذريته من الإسماعيل عليه السلام. بما عرفت ربك؟ ربي الله الذي رباني ورب جميع العالمين. ما هو أصول الثلاثة؟ هو معرفة العبد ودينه والنبي صلى الله عليه وسلم. ما هو أعظم شيء أمر الله به؟ التوحيد وهو إفراد الله بالعبادة. هو الذي خلق الله للعالم لأجله وأرسل الجميع. ما هو أعظم شيء ما نهى عنه؟ الشرك بالله هو صرف العبادة لغير الله واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وقال صلى الله عليه وسلم من لقي الله لا يشرك به شيئا دخل الجنة. رقت عيناي شوقا ولذيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهدك يا قلب ورفقا صلي على محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا يا الله يا رسول الله قلب بالحق تعلق وبغارح راء تألق يبكي يسأل خالقه فأتاه الوحي فأشرق صدرق اقرأ يا محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله يا
يا ضيبة جئتك صبا لرسول الله محبا بالروضة سكنت روحي وجوار الهادي محمد يا ضيبة جئتك صبا لرسول الله محبا بالروضة سكنت روحي وجوار الهادي محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله ما سيرين الكن إنو قسو جيدين يا ما سيرين إن شاء الله قفل بوحيك هذي سوو فهمي دونا إن شاء الله ما سيرين ويدير تهي بس وضع دمائن كاريا لكن انتو ميبسن يا إن شاء الله كسو قادن يا ما سيرين وحيودا نسا درشي كرامي مرنا داق إلهي مرنا دوب كشرفتاي قولي تدال بدن قف الله كدي ديا دمع الله كراد سدا تدال باكو صوهلا دمغشي أحدا يا دلقات كوكو إلى شيء كمسي ذنن دبحسني مرك تلبت اللي سد عاري من هو يدد برهد مرك آد كدروك تبا دبره ملادا دي نقر روح دلون تيه حد بدا بينك هوسي ألدوش سرك غران كرا قفنا دوني دمور دلان سقو هل دورا دتكو ودقير آيا حدن دوب كشرفته وحر روح كدقة ديا تدال كيا قونتي هنكو يودب كودقين تحدى وانا مقال كادر اللي حم بارتي مركو الروح دن تاديوكو وخرية دروسها دران كيا دقا هفرو مركو دمع غير كاي هاي دوني دن ماري أدنا ما هدا ووضا مركرا شادا دي وحكو دي دي عرن تيفان كيا دران كيا دبولي يشك مركو دوانا غير كا أقاني نوكو دولو دي حي غير كاتغو أدنا ما هدا بقور أو هنكا دودوب درجه وحكا حيغون دداله هي شيخ توه تروي المدى وصفاته نبع الهدى نرق الجنان بحبه لم تستقيم حياتنا الا به هو القران والفرقان اليه تنصت الاكوان وفيه تعطر الاذان هو القران ضياء يملا الافاق ونور يبعث الاشواق وفيه محاسن الاخلاق هو القران كم يهتدي الحيران فيه والنفس كم حنت إليه يعلو ولا يعلى عليه هيا نرتل آيه ونعيش تحت ظلاله نرقى الجنان بحبه لن تستقيم حياتنا إلا به هو الفرقان إليه تنصت الأكوان وفيه تعطر الآذان هو القرآن ضياء يملأ الآفاق ونور يبعث الأشواق وفيه محاسن الأخلاق هو القرآن أسعد به قلوبنا واغفر به ذنوبنا واشرح به صدورنا يا ربنا أذهب به أحزاننا فرج به همومنا واجعله شاهدا لنا يا ربنا هو القرآن والفرقان إليه تنصت الأكوان وفيه تعطر الآذان هو القرآن ضياء يملأ الآفاق ونور يبعث الأشواق وفيه محاسن الأخلاق هو القرآن بيسنك كبلا بي قولا بينهين بيسنك وآيات علو سلامنا كتابك إذ الأيوب شكا جيرا انت سوى عندا فيودا ذيو كتغي وحانو دادا عي هل كي دادا ذيد تيل ما هذي لا بال إساقا وحما مولي معانو نبي ما هد بانو علينا يا ولي دين تيدا ما هد بانو علينا يا
maamulka dugsigayga mahad baan u celinayaa dhammaan barayaasha mahad baan u celinayaa intaasi waa maade murti baan ka celinayaa intii allahu min nabi aadam ba u awala intii aflasaaro ashaadadow macaan intii aflasaaro ashaadadow macaan intii allahu min nabi muxamed ba umudnaa inana ummadiisa ashaadataynu nahay oo aynu ku salayno rasuulkani suubanaa ansaar waa mulcaamad saro saadirkeen fadiray qabyaalad ka ilaashay sadii iyo xumaan allaha dhowre ansaar waan ku dhaadanaa macalimiintayda iyo maamulkayga sare mawlaa idin siiya sharaftaad mutaysateen aanana waan maadinee maamulkiina wacan mabsuud baankanay sidaad maamulka u wadaan magac ardaynimo saaad u muujiseen alla sayaa baarig bisinka laydin hayaa maamulayaashayda waxaan gaar u oranayaa intaadna baraysan qowlkii rabbuu ahaa xaqaa laydin doortay rabbigeen haydinku xigtiyo xaqa ma darsadeena inaad xoojisaan rabnaa karti ayaa leedihiin kaalma wacan ciyaar baalanka naga qaadinaad baa qoofisaan mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani lagu soo casuumay uu ka mid ahaa maamulaha guud ee muwaasasada ansaaru dacwa sheekh aadam siciid cabdiraxmaan mas-uuliyiin ka socda jamciyadda albiri samsam sheekh muuse iyo kowsar mahdi iyo waxgaradii aqoon-yahano ayaa kelmado munaasib ku ah munaasibaddani u soo jeediyey gabdhaha soo xiftiyey 414 suuradood ee 3 jis ee qur-aanka kariimka iyo hooyooyinka kala duwan ee iyaguna soo xiftiyey jisaska kala duwan ee qur-aanka kariimka waxaana ay ammaan iyo duco u soo jeediyeen maamulka ee macalimiinta kala duwan ee ka howlgala qaybta dumarka ee muwaasasada ansaaru dacwa cilmigu waa sheyga kuliya ee runtii qofka ilaaliya halku maalku isagu u baahan yahay inaad adigu ilaaliso marka qofka ilaahay cilmi siiyey runtii waa qof ilaahay siiyey darajo iyo korayn ilaahay siiyey mar kale alle subxaana watacaala wuxuu lahaa يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات كوا إلهي إيمانك سيي إذنك إذن كمدا يكوا إلهي علم سيي با إلهي كوا وحاو سيي محي رفع الدرجات أي إلهي كرو قاضي مركا قفك إلهي علم سيي ولا الله يالوحي إنو أركينا سبحانه سبحانه وتعالى تلمامي إنو يهي قف إلهي كرو قاضي ورنتي مكان كيسا وسريسيي الدنيا هي آخرها رسولك عليه الصلاة والسلام وحو لها قفك الدريقة هذا الدريقة سورة العلم كدون أيو إلهي وحو أفضو دا يا دريق وشند أمري لها مرك الله رسولك وحو لها عليه الصلاة والسلام قفك إلهي خير لدونه دينة أيوم بفانسية إلهي نوحان كبريان ودينة أين فانسيو runtii walaalayaal cilmiga iyo diinta oo aynu qaadno inu xambaarno oo aynu baranaa waxa ay tahay taquura ee aynu ku gaarayno ilaahay raali yahayshiisa waa ta kaliya ee runtii aynu ku marayno ama aynu ku gaarayno rifca iyo darajaad in aynu runtii ka helo waa ta kaliya aynu runtii ku gaarayno inaynu dariiqa jannada loo furo ama loo maro aynu runtii iyadana u marayno rasuulku wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaamu cilmigu sidiisaba waxa weeyaan sheyga keliya ee ambiyada laga dhaxlo ambiyada lagama dhaxlo buu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam dirhan iyo walaa diinaara lagama dhaxlo oo kama tagaan ambiyadu wax adduuna kama tagaan oo lagama dhaxlo buu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa laga dhaxlaa oo qura uun cilmi ayay ka tagaan cilmiga ambiyada laga dhaxlayna rasuulku wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam ninkii qaata runtii waxa la siiyey dheef weyn baa la siiyey marka walaalayaal cilmiga fadligiisu waa mid aad iyo aad u badan mana soo koobi karayno waxaana inoogu filanba qof ilaahay cilmi siiyey inuu yahay qof ilaahay doortayba
فضلك علمك ولا لا يلهدان إيه رسول تاجو أنا قط ضاين يا فضلك علمك وحويا وجهرين ودحلك يا أنبياء مر لبعضنا علمك فضلك يسوي حويا علمك وهرة أو باقي بون قضا هلكوا مالك هي ميد السوق دمانة يا قف إلى هاي علم سيا يعني علمك سوى وح أبدية وولية هلك هدي لهاي مالك سيو مهما أو كان كربا إنه مالك أسيس كتبه وحكوا له فضلك علمك كم بدا إنه علمك هي طريقة تنظر لغو قاريو أما الله مرايو مركي لسو قاري قوني قنانت كي مناسبة داني وحلا ما موسيس دادي قبرو دي صورة ميسي حفتك قرآن كريم كام كواسو لغو ما موسيس شادة حفتك قرآن كريم كام أرديدن أيام دا أدو بدن صوبرن أي قرآن كريم كام سيدو كلا قد دا أرديد أي دنكو دا ما موسي كدوا صدن أرديو كالما هوركا صوغالي امتحانات كي لغا صوغا دي سنة دوكسيات كي لما دي يغو سيدو كلا ما موس أدو قيمة بدن أفيدي مامول كودي وليبا معلمين تودي تودي صوغالي وحانا كو ما موسين هدي دا أدو قيمة بدن مواسسة دان سارو الدعوة أيا كميدا كوبا لغو حفتي كلام كي لا هيا كويا لما قال لدي هرقيسا وهيب سريان وربعين تنولوش إسلام كام هرقيسا.